kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa hub culus la soo galay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo magaalada Beled Xaabo. Dagaal xooggan oo ka bilaabanaya guud ahaanba dalka ka hor doorashada soo socota. Xildhibaanada beesha Habiye oo ku goodiyay qorshe ka dhan ah Farmaajo iyo Khayre. Khilaafkii u dhaxeeyay Axmed Karaash iyo Dani oo dad hor leh ay ku soo biireen. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dal cusub oo Carbeed ka bilaabay qorshe colaad horin ah kadib markii laga soo eriyay dalka Liibiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland ee baxsadka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo daacad u ah iyo hub fara badan oo ay wataan ayaa waxaa lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Mandheera, iyadoo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayaan halka Mandheera uu ka soo galay Cabdirashiid Janan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku sugnaa Dobley iyo Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray halkaas waxaa dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan halkaasi uu ka bilaabay dhoolatus military oo uu ku doonayo inuu ku muujiyo in weli halkaasi uu ku sugan yahay. wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo kadib dib ugu soo laabtay xerada Banyoli oo ku dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gado kadib markii uu safar muddo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya horeyna u soo maray magaalooyinka Kismaayo iyo Dobley. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in Cabdirashiid Janan iminka uu u muuqdo inuu soo helay taageero dhinaca militariga ah oo dhinaca dowladda Kenya uga yimaaday. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Janan uu la yimid hub iyo lacag isla markaana uu dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Gado. Ugu yaraan 100 qori oo AK-47 ah, rasaas fara badan iyo weliba waxaa Cabdirashiid Janan la sheegay in uu wato gaadiid nooca loogu talagalay dagaalka. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay Hiil Shacab TV u sheegeen in laga yaabo Cabdirashiid Janan inuu u soo diyaar garoobay dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gado oo Beled Xaabo ay ugu horeyso. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay dhoolatus halka markaas ay sheegeen in ciidankiisa ay sameeyeen debrid taasi oo abuurtay baqdin xoog leh. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Cabdirashiid Janan isla markaana ay diyaar u yihiin waxa ay ugu yeereen isdifaac. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qaba in mar kale dagaal uu ka dhaco qaybo ka mid ah magaalada, isla markaana waxaa qaarkood ay sheegeen inayba ku dhow yihiin inay isaga barakacaan guud ahaanba magaaladaasi oo xasilooneed bilihii ugu dambeeyay, laakiin la soo sheegay markii dambe in magaalada dhaqdhaqaaqaasi military dadka ku nool cabsi gaar ah ay ku abuurtay. Cabdirashiid Janan waxa uu baxsad uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo horey uga baxsaday xabsi ay dowladda federaalka Soomaaliya ku haysay oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana iminka loo maleynayaa in uu taageero ka soo helay dhinaca dowladda ee Kenya oo in muddo ahba ay siyaasad ahaan ismaandhaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay in laga maarmaan ay tahay in meesha laga saaro maamulka iminka shaqeynaya ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga wasiir uu ka yahay, maadaama maamulkaasi doorashada uu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan sax ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in xaalad dagaal ay gelinayso dalka ka hor inta aan la gaarin doorashada. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka ay geliyaan jawi dagaal ka hor doorashooyinka dalka. Duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la filayaa in uu bilowdo ilaa iyo 4 maamul goboleedna uu si toos ah uga dhaqan galo sida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ila wareegyo ka mid ah militariga dalka Soomaaliya. gobolada la filayo in duulaanka uu ka bilowdo ayaa waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
saraakiisha militariga ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in al-shabaab looga xoreeyo deegaano badan ka hor intaysan madaxda hadda jirta waqtiga ka dhammaan. hase yeeshee mucaaradka ayaa rumaysan in dana kale laga leeyahay dagaalka xilligan lagu soo beegay. xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in qorshahan ka dhanka ah al-shabaab uu yahay mid la doonayo in doorashada dib loogu dhigo si beesha caalamka iyo Soomaalida kale looga dhaadhiciyo in dalka uu ku furan yahay jihad dagaal, islamarkaana iminka sidoo kale uu wajahayo COVID-19 fatahaado iyo jawi kale oo aan wanaagsaneyn. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada Soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo 6 bil ah oo kaliya lamana oga sida ay ugu suuragali doonto arrintaas. si kastaba ay noqotoba militariga ayaa ku adkeysanaya in arrintan ay tahay mid amni oo aysan siyaasad ahayn, isla markaana lagama maarmaan ay tahay in ay iyagu shaqooyinkooda qabsadaan, isla markaana ay ka go'an tahay in al-shabaab ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habiye ku aftirsada ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyagoo ka soo saaray qodobo dhowr ah. xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee ka soo jeeda beelaha Habiye ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. kulanka oo ka dhacay Hotel Doorbin ayaa looga hadlay sidii gobolka Banaadir matalaad ugu yeelan lahaa aqalka sare, xilli iminka la sugayo in go'aan laga gaaro qaabka doorashooyinka dalka ka dhacaya uu gobolka ugu lug lahaan karo. guddi isku dhaf ah oo ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa dhamaystiraya sharciga doorashooyinka dalka, iyaga oo go'aan ka gaaraya arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo gobolka Banaadir iyo arrinta Somaliland. shirkii xalay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdullaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo xildhibaano badan. si kastaba kulanka waxaa ka maqnaa inta badan wasiirada beelaha Hawiye ku matala xukuumadda Xasan Cali Khayre oo la sheegay in ay kulankan uga baaqdeen cabsi ay xilalkooda ka qabaan. ma jiraan qodobo ka soo baxay kulankaas, yeeshee dhinacyada ayaa eegay wax laga yeelayo haddii mar kale gobolka Banaadir la doodsiyo xuquuqdiisa doorashooyin ka soo aadan. kulamo kale oo sidan oo kale ah ayaa looga hadlay arrinta gobolka Banaadir, kuwa oo aysan ka soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo. hase yeeshee dadaaladan ayaa la rumaysan yahay in cadaadis ay ku kordhin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. gobolka Banaadir waa kan kaliya ee dhaqaalihiisa ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee inta badan dhaqaalihiisa ayaan gobolka wax looga qaban oo waxaa lagu qoodiyaa xildhibaano iyo wasiiro intooda badan ka yimid gobollo kale, sida ay aaminsan yihiin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ku aftirsada beelaha Habiye. dadka qaar ayaa rumaysan in sida kaliya ee gobolka la isugu dulqaadi karo culayska saaranna meel loo saari karo ay tahay iyadoo la siiyo awood gaar ah oo uu ku yeesho labada aqal. haddii taasi aysan dhicinna ay suuragal noqon karto in xaalka sidan uusan sii ahaanin, waxaana ay noqonaysaa tallaabadan mid si weyn isha loogu hayo, maadaama go'aanka ka soo bixi doona kulamada kale ee loo ballamay ay noqon karaan go'aamo ka duwan go'aankii xalay ka soo baxay shirkii Doorbin magaalada Muqdisho xalay lagu qabtay. kadib guuldaradii ka soo gaartay Liibiya, Sacuudiga iyo Imaaraadka, xasilooni darri degdeg ah ayay ka bilaabeen mid ka mid ah dalalka Carabta. warbaahinta Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa bilaabay olole ka dhan ah Riyad Ghannouchi oo ah gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa Ennahda ee dalka Tunisia, sida ay markaasi si ay u dhaawacaan sumcadiisa. dhaqdhaqaaqa Ennahda ama dhaqdhaqaaqa iska caabinta waa dhaqdhaqaaq islaami dimuqraadi ah oo ku aragti ah ikhwaanul muslimiinta Masar, kaasi oo 38 sano kadib markii la aasaasay ku guuleystay doorashooyinkii Tunisia ee ka dambeeyay kacdoonkii dalkaas soona dhisay dowlad hadda jirta. Sky News Arabia, TV-ga Sacuudiga maalgeliyo ee Al Arabiya iyo wargeyska Yom 7 ee ka soo baxa Masar ayaa daabacay warar isdaba joog ah oo isku xigxiga oo ka dhan ah gudoomiyaha Ennahda. wararka waxa ay sheegayaan in Ghannouchi uu dhaqaale aad u badan helay tan iyo markii uu Tunisia ku soo laabtay markii uu kacdoonka ku guuleystay sanadkii 2011. lacagtaas oo dhan 8 bilyan oo dollar. dadka indha-indheeya waxa ay rumaysan yihiin in uu ololahan la doonayo in lagu kala fogeeyo
shacabka iyo madaxtooyada Tunisia, taasina haddii ay dhacdo ay noqonayso in Tunisia mar kale uu ka curto la doonayo in isbeddel siyaasadeed uu uga dhaco. Haddaba iyadoo xaalka sidaas uu yahay, waxaa soo baxaysa in guud ahaanba marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan walaaca laga qabo in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay sii labalaabaan dhaqdhaqaaqyadooda salka ku haya arrimaha siyaasadda ee ay ka horinayaan dalkaasi Tunisia, maadaama looga soo awood roonaaday wadamada Liibiya iyo weliba wadamo kale oo Yemen ay qayb ka tahay oo siyaasad ahaan ay ku fashilmeen. intaasi waxa inooga idil warkii caalamka oo aan idiin soo gudbinaynay. Inteenu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.